والله واحد ودي لنا شيء خرج بده إذا من جد كتاعنا حتى شو فكرت من جد درس قال ما كان لو قال من جد كده على حتى من جد هو هذا تغني من جد مركو كل رفتي من جد هو كتاعن بوجا تغني ها من جد كمان سيرين ده muqdisho iyo deegaanada kulaala waa dhif iyo naadir in aadan maqlin in qof lagu dilay ama uu qof ka badbaaday weerar kooxoobaysan ay geysteen nooc walba ha noqdee kooxa inta badan falalka geysta inta badan ciidamada dawladdu gacanta kuma ay soo dhigaan oo waa ay baxsadaan waana tan keenta in dilalku ay joogto ka noqdaan caasimada iyo deegaanada kulaala kooxoobaysan ayaa gabaldhici shalay deegaanka ceelasha biyaha waxay ku dileen allah u naxariistay hibe qaasim oo ahayd ardayad shalay ka gudubtay imtixaankii dowladda gaar ahaana wasaaradda waxbarashada kooxdii weerarka fulisay ayaa falkaas u adeegsaday tooray ay dhowr meel kaga dhufteen gabadhan oo aan waxba galabsan waxayna intaasi kadib ay sameeyeen inay mindidii ay ku dhufteen ay uga tagaan iyada oo ka taagan goobtana ay iskaga baxsadaan meydka marxuumad hibe ayaa la geeyey qaybta kaydka cisbitaal ku yaalla deegaanka ceelasha biyaha waxaana la filayaa in saaka lagu aaso deegaanka ceelasha biyaha hooyo faa'iso maxamed abuukar oo ah hooyada dhashay marxuumad hibe ayaa inooga warantay sida uu falkan u dhacay dabaa ii qaada isbitaalka xataa ii geenan haddaan soo wacay maxaa la yiri gabadhaan daalleeda waa dhiig buxaysaa haddaan ordayna isbitaalka daan geen iyadoo dhimatayaanba uu galo go-an maba arkin kaxta wallaahi wax lagu dil lama sheegi karo gabadha iyadoo mindida ka taagana xataa soo fakatay mindida dadka qaar marka saan loo qaaday mindida ka dhacda xataa mindidi waa oga taga ninka afar meel ee ugu dhacda afar meel waan gartay telefoon miyay wadatay marka falkaas uu kooxaan ay geysanayeen wax telefoon ma wadatay maya gadaalo wiimi ninka sidaada maamooyin diriska ay ku agdhacday ii sheegeen gadaalo wiimi gabadha iyadoo jilbaabkaysa jilbajilba u dhacday allahooyo alla aaboow edhaan allahooyo alla aaboobeeda kusoo baxnay dhaheen markaan saas usoo baxnayn gabadha jilbajilbay u dhacday war ninka hala bursado ninka dil bursado waana waay ciidamada dowladda ayaa inta badan waxaysan ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan kooxa falalka arxandarada u geysta shacabka soomaaliyeed ee ku nool muqdisho iyo deegaanada kulaala waana tan keentay in dilalku ay halkooda ka sii socdaan khadar cabdiraxiin ibraahim shabeelle t v muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha